السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكن هو برشي ميديا فدقي سغالي تطباتنات اما قولان كي سغالي تطباتنات يقولها كورتي ده وكفر ميهي ايا مانتا وهو قامين يقدو ميها كورتي ده سليبان محمود آدم تاسو حلبان دونا بدن كودو كسو قيب قلين يزو لغو صوبان دقي اشنتها ان لغو صوت روح حلبان ده غال كودنا يسو جديين برسي دي مدكور لين ينا وقتي ده كوبيغان ينا لغو در لها arin taasi marka aad eegto ay soo jeediyeen xildhibaanada qaar iyo xaaladda siyaasadda oo jira qaarkood ay ka hadleen iyo waxyaabaha inta badan dhexmaraya xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka oo ay gaareen in xaaladdaasi bal sidii looga odayn lahaa kursiduna kaalinteeda ay ka qaadato. arrintaa marka la isku soo daro guddoomiye saliban maxamuud aadan waxa uu arrinkaasi kusoo afmeeray in loo yeero britole uu kasoo qayb galo golaha wasiirka maaliyadda ama horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda somaliland awil saad cali shile kaasoo britol horima doona golaha warbixinna ay ka dhageysan doonaan bal dhinaca abaaraha iyo dhaqaalaha halka uu marayo sixir barada iyo waxyaabaha looga qoonteeyey ayay markaasi iska wareysan doonaan. laakiin wax ashantaha ku jiray oo aan dadbanayn oo cad oo rasmi ah oo la taaban karo oo ah mudo kordhin loo sameeyo xukuumadda marnaba kuma jirin. laakiin arrimaha duruufaha oo gaar ah oo noqonaya qaar dadban oo loo cusan karo ayaa iyagana ka mid ahaa qodobada ku jira marka la eego ajandaha kalfadhiga 90-aad ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta ajandihiisa ay ka doodeen marka golaho. arrintaasi oo markaasi kusoo afmeeray qodobka ugu dambeeya ee ah in wasiirku hor yimaado muhiimaddiisana ayaa ka hadlisayeen marka la eego uu sheegay guddoomiyuhu in qodobkaasi ugu muhiimsan yahay oo britole la wargeliyo wasiirkana u yimaado walaa hortiisa waa burji media oo kule mudo kordhinta marka laga hadlayo iyo waqtiga aynu kusoo beegan oo aynu ku jirno bishii 9-aad bishii 10-aad iyo tii 11-aad ay noqonayso waxyaabaha markaasi muranka uu ka taagan yahay oo 13-keeda ay ku beegan tahay qaabka markaasi ay wada hadlayaan mucaaradka iyo muxaafidku oo ah xilliga markaasi ay soo gebagabeynayaan waqtiyada ay doonayaan doorashadu inay ku dhacdo iyadoo welina kubishakay aanu dooran guddoomiyihii ku-xigeenkii iyo xubinti afayeenka ahayd. arrintaasi oo waqtigeedan uu socdo ajandayaasha qaybtan maanta lagu soo qaatay ee kalfadhigan 90-aadna aanay ku jirin kana muuqan iyado cadaana ay ahayd wixii maanta lagu soo afmeeray. arrintaasi waa burji media kule fadlan wixii markaasi raygaagu waa muhiim like hadaafin subscribe kana ilo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. waxaan soo jeedinayaa golaha soo jeedinayaa in lagu soo daro loo yeedho oo golweynaha looga yeedho wasiirka wasaaradda maaliyadda horumarinta maaliyadda isagana in golweynaha looga yeedho oo halkan lagu soo daro weliba xagga hore inaynu keenno ayaan soo jeedinayaa. qodobkaasu maan u kacay arrimaha bulshada. waxaan ku darayaa dhibaatada ka iman karta kaawiska iyo microwaveka khatar bay ku yihiin ummadda. waan u daraa waan arkay waa wadada dhinaceeda maraya caruur yar iyo gabdho yaryar. mid baa waxaa ka dhacay surwaal yar bay seetaa, mid baa waxaa ka dhacay madaxa waxay ku jeesay baalka yar madaxa ku xidhnay, mise sida innimada yaryar bayba qadaad kana xayran tahay timuhuna waa jarayinba oo ina yar baad moodaaba. anigoo la yaaban baa inakii wuxuu yidhi adeer ma waxaad la yaabaysaa dharka ay seeto waa tidhi. wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay buu yidhi miyaa dharkay buu yidhi sigaar baaba cabiyeen biriishada hoos wada dad baa kale baa la yidhi habeenkii oromo iyo waxaa u badan oo reeraba ku abaa lagu leeyahy maxaankuna reera degan baa ah waxaa ansa xumo badan ayaa socota anshaxii waxaad moodaa daroogadii iyo anshaxumadii inay badatay oo wax badan oo diin iyo dhaqan midna ku wanaagsan inay dalka ka socdaan. waxaa loo baahan yahay waxan haddii waxyaabaha aynkaasi bataanna amnigu wuu xumaanayaa,
anshaxu wuu xumaanayaa, dhaqanku wuu xumaanayaa, diintu waa lagu tumanay, waa xumaanaysaa. Waxaan soo jeedin lahaa ha lagu daro qodobkaas anshaxumada iyo daroogada iyo dhaqan xumada ah in ajendaha lagu daro, laga doodo, go'aano. Xoob jirun bay ahay wasiirka maaliyadda yeelidiisa ayuunbaa wax muhiima u siiyey, aan hadda ka soo qaadi karno. Waa jira taawaradu wax taawarkaaruguma gaarini. Wasiirka waa muhiim loo yeelo oo bal xaaladda maaliyadeeda dalkana ka waramo, abaarahan iyo dhibaatooyinka taaganna, wuxuu ugu talagalay in la weydiiyo qodob meesha ku jira weeye. Waa ku daray marka intaa aynu ku darro inta ogol in sidii loo sii daayay gacanta taagan diidan. Todobiyo konton baynu ku fadhinaa, todobiyo konton baynu ku fadhinaa, labiyo konton waa u cadaysa, midna waa diidi, saddexna waxay tiri nama qusayo waa aamuseen. Maxay u jeedaa deeyo? Maxay u jeedaa? Anna ma cadaynin, saasuu ku ansaxiyaa. وبالله التوفيق.